dadkaasi somaliland ee sheeganaya ku wareersan kala go'an soomaaliya waan u caqli celin karnaa oo xamar baan keeni karnaa inagoo reer waqooyiyo isku wada xidhan leenahay dhib badan baa idin haysataa tafaraaruq baa idinku jira laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaahay baa keena annaguna kama caajisayno dhowaanna way iman doontaa waana la iska kaxayn doonaa dadkuna waa soomaali soomaali waxaan ahayn ma noqonayaan dadka reer awdal soomaaliya way jecel yihiin horena way u muujiyeen caruur badanna waa lagu laayay iyagoo calamada buluuga xidhan waa lagu laayay shalay baabay ahay laakiin dadka reer maxaan ku idhaahdaa reer awdal ma hayaan weli maxaan ku idhaahdaa hoggaan toosan magaalada laascaanood ee gobolka sool waxaa kulan dhinacyo badan looga hadlay uu ku dhex maray garaadka guud magaalada laascaanood ee gobolka sool garaad jaamac iyo sidoo kale professor cabdisamad ibraahim nageeye oo magaaladaasi kulan ku wada qaatay muhiima islamarkaana looga hadlay xaaladda guud ee gobollada somaliland ay markii hore maamulaysay haddii ahlad laascaanood iyo xaaladda awdal iyo maxaabiistii dhowaan laga qabsaday somaliland si reerahooda mar kale dib loogu celiyo arrimaha iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino barofesoorka barofesoor kusoo dhawo marka hore telefishinka s m s somali t v marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal kulanka aad la yeelatay garaadka guud ee s c c garaad jaamac iyo waxyaabihii ugu muhiimsan aad ka wada hadasheen waxa weeye mar waan arkay garaadka waxaan arkay ugaaska waxaan arkay nimanka baarlamanka ee s s c khaatumo waxaan arkay cuqaash qaara waxaan arkay maxaan ku idhahdaa madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka dad aad baa meesha laygu soo dhoweeyey waxa weeye weli heer maxaabiis kamaanaan wada hadal laakiin arrimo badan oo fara badan oo aan ka wada hadallay baa jira arrimahaasina waxa weeye khaatumo iyo s s c iyo ummadda maxaan ku idhaahdaa gobolladan degtaba waxaanu isku qadiyad baan ahayn iyaguna waxay rabeen xorriyad ummad soomaaliyeed oo soomaaliya ku xidhan oo calanka buluuga inay raacdo oo ay ku hoos noolaato rabta annaguna waxaan ahayn sidaasoo kale awdal statedu waxay u taagan tahay awdal state of somalia marka iyaguna waxay ahaayeen sidaasoo kale waxa weeye dagaalka waanu ku wada jirnay dibadaha meelaha maxaan ku idhaahdaa sida european unionka baarlamanka ingiriiska maxaan ku idhaahdaa khaarijiyadda everywhere dacwadi noo taallo ama aan mudaharaad ka samaynayno walaalaan ku ahayn dad marka dareenku isku xidhan yahay baanu ahayn marka halkan markaan imid si aad u sharaf badan bay ii soo dhoweeyeen madaxweynaha cabdulqaadir fadhiye waan arkay waa la kulmay garaadka guud ee garaad jaamac garaad cali xafidahullah oo ah runtii qof sharaf badan oo ummad ilaahay ku deeqo halka uu ka noolaaday ummadda dhan maanta ka noolaatayna waa nasiibka ay u heleen ilaahay garaadka iyo garaado kale oo fiican ilaahay siiyey rofesore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo garaadka horey waxaan ula soconnay inaad ahaydeen dad isku siyaasada isku aragtiya isku qadiyada waa tii mar u aaday dhinaca somaliland adiguna aad ka hartay hadda maxaa mar kale isku kiin soo celiyey waxa weeye aan halkaa ku saxo annagoo isku siyaasada allahow naxariista cali khaliif baa somaliland tegey aniguna oo cali khaliif wuxuu ahaa madaxweynihii khaatumo anigu markaa cali khaliif waan ka hadhay oo waxaan markaa runtii anigu waxaan rumaysnaa inaan waxba ka bedeli karin cali fikirkiisu fikir fiican buu ahaa fikir nin weyn buu ahaa fikir nin mutacallima oo garaad badan oo waaye arag uu ahaa waxa uu lahaa haddii la tegoon tegno meeshaasi dadkaasi somaliland ee sheeganaya ku wareersan kala go'an soomaaliya waan u caqli celin karnaa oo xamar baan keeni karnaa inagoo reer waqooyiyo isku wada xidhan aniguse waxaan arkayey
إن أنا لو عقل لينكرين إن دات كان دوري سلطان سنادود لغو أخري وحيابا خيال ونشرين خيال كلمرك لغو العليو رنبا لمودا دات كن رنبا يوقاتان وحيابا لغو العليلي وحكم بدا إنجريسكي 1960 تغي نا 1884 كي ميليه أمر مري ويمدي يدوكو على مدينة بان تيبكو نقنينا بيهاي dadku waanay rumaysan yihiin shacab badan oo waliba beesha maxaan ku raadaa dhaxa u badan marka waan lagu celceliyay waa lagu celceliyay marka aan waxan ogaa wanaaga cali iyo fikirka cali iyo aqliga cali ee wanaagsan inaan dadka dhaxmarayn waanaki ka soo qoostay anagu se laakiin qaatumo iyo awdal state kama aanan harin haduu cali tagayna kuwa kale umban shaqada la wadnay ilaa hadda waa la waday iyagu imika وحوي عيد كربان مامو صومران وغتك مين صوماليا عيدنا صوماليا صومالي نمدا نقام حكتو وانا نقدق على مينا إلا انتا نول لهاي سيان وغوحدنا نول مطيدة صومالي أقرتي برسورة رير أوضل عن رادة رير سيسي وحايس كدل غادين هريدي ايكو هايين صومالي لان حدا وادد إياكو اسمامولا إذنكو رير أوضل أهان وادهكو قيب بعد كتا عددكو قامين ايا waxaad ugu tagteen sida nagu maqaalaha in garab idin noqdaan si idinkuna aad uga madax banaanaataan Soomaaliland inteeda kale wararka maxaa ka jira way jirtaa waxaan horta waxaan ugu tagnay maxaan kula markii hore waxaan joogay meeshan iyada madaafic ka dhacayso oo dadka oo maalintii maxaan kula abwaan kale dilay jaamac kadiye waan meeshii lagu dilay ka hor baan ka dhaqaaqay meelaha 40 daqiiqo marka waxa weeye oo dee waxa la iska soo tuurayay qofku doono ku dhacay marka dhibaatada caynkaas ay ku jireen laakiin dad adkaysi badan bay ahaayeen dad haddana niyad fiican bay ahaayeen wax problem oo ay qabeen ma jirin ma suuxna uu soo dhacay waanay noolaayeen noloshooduna caadi bay ahayd maanta waxa weeye ilaahay baa waayo kale u bariyay oo waxa weeye way xoroobeen waxa weeye waan ugu nimid inaan iskaalmaysano weligeen waan iskaalmaysan jirnay haddana way mashquulsan yihiin oo maamul bay abuurayaan oo iyaga laftoodii waxa weeye vacuum baa ku soo baxay hawl baa ku soo baxday ballaadhan oo aanay ugu talagalin si degdegan uma degayso annaga laftayadu hadda kama filayno si wax degdega oo ay wax ku bedelaan oo ay nagula qabtaan laakiin dee waxa weeye waa walaalahayo waxaan ka rajaynaynaa in ay maxaan ku lahaa wixii ay karayaanba inay nala qabtaan waxaan ka rajaynaynaa waxa la wixii ay nagu markay caqligu imika ay degaan ee caqligu u nasto way daalan yihiin oo hawl bay soo galeen in marka ay hawsha halkaa nagala bilaaban reer owdal waxaa la leeyahay kaba go'na qadiyadda in soomaaliya inteeda kale ay soo raacdo siyaasiyiintu inta badan waxay ku milan yihiin dhanka Soomaaliland marka loo barbar dhigo dadka ku nool SEC arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa wallahi waxaa jira dadka reer awdal Soomaaliya way jecel yihiin horena way u muujiyeen caruur badanna waa lagu laayay iyagoo calamada buluuga xidhan waa lagu laayay shalay baabay ahay laakiin dadka reer maxaan ku dhahdaa reer awdal ma hayaan weli maxaan ku idhaahdaa hoggaan toosan oo dadka kan meeshii annagiina ma tegi karno oo weli difaac naga celin kara ma lihin laakiin way imanaysaa mid kalena way jirtaa 15-kii sane ee halkan ay dhulkan soomaaliyeed ay haysteen sanaag dadka dhulmahantaha way isku diri jireen way islayn jireen dadka dhulmahantu gadabursiga iskuma diri karaan oo isma laayaan laakiin sida kale isugu diraan oo siyaasadda isugu diraan
مكانو أودل استيت من دور يتوان سنو مدح وهاي صدح يتوان أودل استيت بي سميا إمكا دا إمكا كندا ميد بي كوض ودان لأي أودل استيت وصومالي لاندفادة كوض دو أولي محام كولالا أودل استيت كلان سمينا إنا سيداسي أودل استيت دو سميا أودل لاندي سميا أودل مفمدية سميا سي أي والدقال داتك قذيهي سأي كو هايان مركا أنغا وحوي خاتمو دقال كابا إلى هيك بوكسيي أنا سولي دقال كاسي إنك استو أنا هو بسكو قادمين وشرا لعق بيكو بحيان فن بيكو بحيان وحاسو لن بي سميان وحوي حدا دا بي ميت كسو ودان أطوا ومحانكو لادا داد أيه وسميستان وأود الاستيش شاكري يعني حدا دا سو ودان مربا بروفيسور هدي دحدين او كجيرو خلاف اي كلا قيبسنان اه ان ايدينكو مامولا غارا دادكا قاركي اي شيغانيان سيده سورغال كو نوقن كرتا ان سومالان اد كما مدح بناناتان وحوي اوتا مدح بنانيد الهي با كينا الهي بان دادكا دقاجيه الهي بان غوشا كينا كما قنعينو وانا سمين دونا ما مالين دو وحال اركي دونتا لمانتا موهو مسلين وسلاو مو مركلي ولا لوبيو كذا بوسلين مكا وانيا ولي وحالا انا هاي ببضم باي انا هاي ستا فتفرار باي دكتيرا لكن وحكوش هاي الى هاي باكينا انا ولا كما عاد سينو دوانا ويمن دونتا وانا لا اسكك حين دونا تتكون هو صومالي صوما ولي وحنا هاي من قنيا لان من قنيا لان هو انجريس تتكون انجريس ما ودد مد مدو و اسلام و اف صومالي كوالا مرنا بمن نغنيان لاند مرنا بمن نغنيان انجليز مرنا بمن نغنيان مريكان و حاني هين عيدنا كما دقيقا ادبو ما سيهاي كاسي وحا او اها برافسور عبد السمد ابراهيم نجاية و انكا وريسان ايني كولما غوني غوني او لغا دي براد كا قود اسي سي يكسيدو كلا سياسين تا غوبال كا سي اسي سي waxaa iyo sidoo kale ka wareysanayna xaaladda gobolka Oodal iyo sidoo kale waxa hadda ka jira aad baad u mahadsan tahay professor Nageye aad baad u mahadsan tahay ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees